Ururka hooyooyinka gobolka Sool ayaa waxa ay maanta qabteen kulan ballaaran oo ay ku soo bandhigayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadiga murtay ee ka taagan deegaanno ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Galeen haweenweynaha laba beelood ee dhowaanahan ku diray deegaanno ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo gabayo iyo buraanburo kala duwan kuwaasoo lagu goobaabinayo sidii nabad waarta loo dhexdhigi lahaa labadan beelood. Waxaa soo dhammaatay wax badan oo aanu soo maray kacdoonkii gobolka iyo haweenkiisa musalsal badan buu soo maray. Waxaanu soo maray mudaharaado iyo daraad salmiyo oo aanu ku caddaynayno kuna muujinayno aanu leenahay George Diiga walaalkaay oo aanu maxay tahay hore uga soo u soo dhignay. Waxaa teeramkan aanu isu nimi haddeer waa markii tobnaad labadii garab oo turxaan iyo wax walba soo dhammaystay oo soo dhaarsaday oo isu soo aaminay oo gacmaha is haystaa maanta halkan fadhiya iyagoo doonaya inay ka hawlgalaan aanu anaguna kala hawlgallo dhibta taalla gobolka iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Walaalo aan kala guurin baa tihiin, laba gacmood oo la kala goynin baa tihiin, golollo kala qaba oo abtiyaalgalaa tihiin, kumana guulaysanaysaan dil iyo giriif. Fuuli waa nabada guryaheennu yay xumaan, guuri waa nabada gacalkeenni yuu isnicin, guuli waa nabada hooyadeenni yay goblamin. Nacadiyo Maxamed oo bay ku wada dhasheen Siciilaatiyo mid quriya wada walqaaray mashaqa soomaaha wadkiisiyo ismiray inay ka qayb qaataan, inay ka midoobaan, in wixiina soo maray ay ilaawaan oo aasaan oo waxa mustaqbalkeena iyo futurekeena yahay ay gartaan ayaan maqnabeed ugu soo jeedinayaa. Billaahi calaykum, intay daawadmoodo inta arki doontaa, waxaan ka codsanayaa inay arrintaasi kaliya laaba ay usoo dhaweeyaan ugana qayb qaataan meel kastay joogaan. Ma yahow idinkaa qoryaha sita, idinkaa wax dila, idinkaa guura guureeya, idinkaa dhibaatada wada alliyiin hadduu alla yahay dambada cagaad maa xigeen laga tuura shahaadta haddaad islaam tihiin yar iyo weyn mid yar iyo mid weyn waxa kale waa masaakiinta dabadii mamnuuc lahayde idinkaa waxaasoo dhan wada nabadda iyo dhibta ragow waxaan baa u dirayaa dhammaan dhulbahante dhammaan dal iyo dabad meel joogaba waxaan usha ugu baaqayaa waxa weeye awooduhu inay alle ka baqaan waxa weeye nabadna qaataan oo waxaweye kulligood nabadda usoo wada jeestaan labada reer eesayo waxaan leeyahay waxa weeye kala maarmi maysaan waad meeshiin doontaane haddeer waa garay intaan gaabuun tirdhicin heshiiya baan leeyahay intaan gaabuun tirdhicin heshiiya ilaahay idinka ilaaliyo gaabuun tire waxa weye raggi waran ilaahay kuma dareen dhulbahantaha kale waxaan leeyahay waxbaad muyucisaan oo isku eegtaane waa waxa weeye meesha qayaadi ka baxdo waa meel madow oo waxaweye waa dooro idinku furan oo rag kale idinka soo gelaya meesha bahasana ka baxdaa rag kale idinka soo gelaya waa inta idinka awdan yihiin goobaha oo aynu ku maran oo rag kale idinka soo gelin waa gurmada oo guntada oo ilaahay tala saarta oo ragga kale cishada oo raggi ka baqa gabay ma sheegeen cilba gogayga miray galayliyoiyo qaracan baan la gohayaa hurdari gami waayay ontiina waan ka go'ay gabdhaha geeraaray baan gaaru sheegayaa naagaad gubaabiseenay dhig feeraha gasheen haddii garabkood bannaanaaday labada garab ogul dariyo ciil hadday meelaa wada galeen nagushiya dhalisay midheheedii orood ka guro ragga isku maaday gogol bay ku wada hurdeen oo ragga isku maaday guri bay ku wada dhasheen anagu maxay haytole haddii maxay haytole lasoo hawsha ay u guntadeen culimadii magaalada
ومحي هاي تولي هاود أمرين ومقالة ومحي هاي تولي أوحيين وأي محي هاي تولي لبدا دعاء يهبار قوبتي لبدا بيلود أي كوب قدوسيين دعاء يبان قادلنا أكدن بيي والله شيي لبدا بينو وضا قادلنا رجين وكلمة بعضا إن شاء الله نقدر مدلول نوقد هذا المايو إلهي بان إذن كداري إلهي جن نفط إيه نفط إذن قليا وصدع بصرك إيه عين تري إذن سمي بان دي كداري إذن ندب هاو نغنينا دب هاو نغنينا.